haddii uu bilaabmo dagaal u dhexeeya dawladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, Itoobiya ma laga yaabaa inay taageerto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Maxaa ka jira in Itoobiya xilligan ay isku diyaarinayso difaacidda Axmed Madoobe iyo dagaal ka dhana dawladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud? Mawduucaas ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Maxaa goday ka socda, maxaa ka socda xaaladda Jubbaland ee dawladda federaalka khilaafkooda iyo Axmed Madoobe inuu isku hallaynayo markaan ama ciddu isku hallaynayo aysan ahayn Kenya ee ay tahay Itoobiya. Jaamac Ukun, wariye Soomaaliyeed oo ka soo shaqeeyay dalka Itoobiya, xoggaal u ah xaaladda guud ee geeska Afrikana, inta badan ka hadla ayaa barnaamijkan kala qayb galaya. Jaamac soo dhowow, haddii uu dhaco dagaal u dhexeeya ama xaaladda khilaafka iminka u dhexeysa dawladda federaalka iyo Jubbaland, haddii isku beddesho gacanka hadal dagaala, Itoobiya ma laga yaabaa inay taageerto maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland? Waa mahadsantahay Shukow. Niyow, xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeysa iyadu cirka ayaa isku shareertay, boqolkiiba sagaashan waa suuragal in Itoobiya ay taageero buuxda siiso Jubbaland iyada oo ku xumeynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida hadda laga dareemi karo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee ciidamada Itoobiya ay ka sameynayaan gobolka iyo isortaagyadii ay garoomada diyaaradaha ee Dolow iyo Garbaheereba ay ku muujiyeen, marka way u badan tahay in Axmed Madoobe uu garab ka helo Itoobiya. Waye, marka garabkaasi muxuu noqon karaa? Taageero noocee noqon kartaa? Waxay u badnaan kartaa taageero hub ayay u badnaan kartaa, iyo taageero militariba inta ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya gobolka Gedo in iyagoo ku marmarsiyoonaya difaaca kooxda Al-Shabaab inay ay siiyaan taageero Jubbaland kuna xumeynaya dowladda federaalka. Marka muddooyinkan dambe waa ay wadwadeen, aadna way u bunbuninayeen weliba khilaafkan u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Warbaahinta dowladda Itoobiya aad ayay u hadalaysay oo bunbuninaysay. Ciidanka Itoobiya ee gobolka Gedo ku sugan sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ayay muujinayeen oo heegan ayaa la geliyay. Ficillo dowladda ay ka carootay oo heer dacwad ay u gudbisay midowga Afrika waa ay ku kaceen. Marka December wixii loo gaaro dowladda Soomaaliyana ay ku adkeysanayso in ciidamada Itoobiya gabi ahaanba ay ka baxaan, ficilka ugu dambeeya Itoobiya ay sameyn doonta ayaan arki doonaa wixii December loo gaaro iyo ka bixitaanka ciidankooda gudaha dalka. Marka taa beddelkeeda Itoobiya waanu garanay oo Axmed Madoobe iyo isagu taageero hadduu ka helo, muxuu uga bedelan kartaa Itoobiya? Faa'iidooyinka ay ka heli karta maxaa ka mid ah? Maxay faa'iidada Itoobiya interestiga ugu muhiimsan ugu jira waxay tahay in ciidankeeda uusan ka bixin. Ciidankeeda laga saarayo dalka haday helaan taageerada maamul goboleedyada oo ay isteediyadu ay dhahaan si cad ciidankan ka biximayaan, waxay tixgelinayaan amarka go'aanka maamulkaas ayay tixgelinayaan. Sida hadda Koonfur Galbeed oo Itoobiya hoosta ugu watay Xasan Sheekhna wala heshiiyey Koonfur Galbeed. Marka Itoobiya haddii ay hesho maamul garabka ay saarto weliba gobollada ay ciidamadooda ku sugan yihiin, aad ayay u soo dhaweynaysaa iyagoo waxba aan uga bedelanaynin oo muhiimadda keliya ka raba in ciidankooda ay sii joogaan Soomaaliya. Marka waxaa la isweydiinayaa goormay dhici kartaa in Itoobiya ay taageerto Axmed Madoobe? Ma xilligaan oo xiisadu maraysa halkaanba, mise waa marka faraha la isla tago uu dagaal bilaabmoba? Waxay u badan tahay gacanka hadalka markuu bilowdo, balse haddaba way sii wadaan oo way socotaabo. Goday dhowaan waxaa kusoo gabagaboobay sadaraad shir u socday maamulka gobolka Gedo qaybtood iyo hay-adaha amniga dowladda Itoobiya iyo maamulka deegaanka Soomaalida oo looga hadlayay isla arrimahan ayaa kusoo gabagaboobay goday. Marka Jaamacu, marka dan walba ka eegtid, Itoobiya Axmed Madoobe ma badbaadin kartaa oo awood ma siin kartaa markaad eegto culayska iyo dowladdu tallaabooyinka ay qaadaysa federaalka? Niyahu, sida marka dhinac laga qiimeeyo waa suuragal. Haddaba dagaal gacanka hadal ee noqoto, Abiy Axmed wuu bareeri karaa inuu hub siiyo, xataa inuu ciidan ku taageero, ha noqdaan ciidamada deegaanka ama ha noqdaan ciidamo militariba, inuu hub siiyo oo dowladda federaalka dagaal muddo dheer socda ay la gasho Jubbaland waa suuragal. Itoobiya way sameyn kartaa wax kasta oo ay riyadeeda ku rumeyn karto Itoobiya, oo ciidankeeda kusii joogayaan Soomaaliya waa ay qaadi kartaa Itoobiya. Idna kama hor istaagaysa sida ay muuqataa.
marka ahmed mudoobe horey waxa lagu sheegi jiray in marka ay noqoto xiriir ahaan ay kenya aad isugu dhow yihiin waqtiyo fiican ay soo wada qaateen maanta marka ay eegto marxaladda uu taagan yahay kenya iyo ethiopia ya u faa'iido badan ama uu ku badbaadi karaa ama xilligaari awood siin karaa waxa ay u badan tahay in ethiopia khilaafkan jira inuu ka faa'iideysto ahmed mudoobe oo uu culayska saaro dhanka ethiopia madama kenya xaggiisa ay ka soo marayaan dawladda oo ra'iisul wasaare xamse ba hadda uu ku sugan yahay nairobi haddii kenya ay ethiopia jubbaland ama ahmed madoobe ay banaan xilaa dhigto optionka labaad ee u furan ahmed madoobe waa inuu garabka saaro ethiopia oo uu toos isugu dhiibo waa gartay dawladda federaalku iyadu tilaabo ethiopia ay kaga hor tagi karto ay kaga hor istaagi karto in ahmed madoobe galaangeliyo xiriir iyo taageero ay siiso miyaysan lahayn waa iyadoo heshiis la gashaa taana way ma dhow waa inay la heshiisaayo arrimaha ethiopia ay rabta ay u fududeysaasi ay uga soo xirto waddo kastuu ethiopia uu ku aadi karo axmed madoobe marka taana ma muuqato dowladda federaalku waatay ethiopia isku dhacsanaayeen oo shirarkii ankarawan iyo tuuba uu soo fashilmay marka damaca ethiopia ay wadato ah inay mou gaasi dowladda federaalka ogolaato ayaa u fududeyn karta dowladda federaalka inay ethiopia u fuliso wax kastoo ay doonayso dowladda federaalka marka ma hadda ma muuqatay ila tahay marka dhinac kastaba ka qiimeyno marka jaamacu codsiga ah in ciidamada ethiopiaanka ama ethiopia ay jubbaland xilligan itimaado ma ethiopia dalbatay baa la is oran karaa oo tiri axmed madoobe waan ku taageeraynaa mase axmed madoobe baa codsaday oo isagu u baahday taageero iyo macaawimo ethiopia uu ka helo xilligan jubbaland marka hore waa diiday markii la yiri ciidamada ethiopia ha ka baxaan guud ahaan dalka gobollada ay kaga sugan yihiin jubbaland madaxweyne ku-xigeenka waatuu yiri ciidamada ethiopia kaalin weyn ayay ka hayaan jubbooyinka kama bixi karaan oo dabcan koonfur galbeed buu ay ka horreysaan u filayaa jubbaland bayaanka ay soo saartay madaxweyne ku-xigeenka marka hadda oo xiisadda ay taagan tahayna dee jubbaland waaba u dan oo ciidanka ethiopia waxay ilaashanayaan waddankooda waxay ka ilaashanayaan kooxahan cadowga ee argixisada ah annagana danaheenna way noo fulinayaan marka axmed madoobe markaa ma muuqato qorshe uu ku diidi karo ciidamada ethiopia si kasta oo garab iyo gaashaan u weydiisan karana waa u weydiisanayaa aad baad u mahadsan tahay jaamacu kun oo wuxuu ahaa igala qaybgalayay barnaamijkan gaarka ilaa dhammaadka dad nala soo gaarteen waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalkan laygaraysaan sii shargaraysaan oo saaxiibadin la wadaagtaan janalkanana aad ku soo biirtaan oo aad subscribe tiraahdaan 70 kun ayaanu ku soconnaa aad mahadsantihiin.